arintan ay reer Abdul Faysal ku dhaliilayaan ama ay ka sheegayaan been abuurka. Ani waxaan qabaa Faysal waxa weeye ninkii hawd noogu yimi guntii ee intaan nabad raadinayay, marnaba odhan maayo Faysal ee qas iyo rabash wada, sababtoo ah ilaahay umaba dhalin isagiyo aabihii Cali Xuseenba. Oo dad had iyo jeer nabadu ku dadaali jiray Faysalla. Anuu Suldaan Maxamed ahaan arday ma jeerteen aan lacagta iskuulkii ka bixin jiray. Halla wixii ku soo garta roodana afula tegmini gacantaanu la tegi. Ummaduna waxa weeye ummad isdhex taalla oo isdhex mari karta. Xukuumadina dadkeeda ma kala celin karto. Waxaan leeyahay hadalka la leeyahay Faysal baa yidhi caddayntiisa noo keena aanu idinla qaadanay haddii jirto. Laakiin dadka been abuurka iyo hafurada nin salaadiinaanti nadda ka xishooda waxaa ku hadlataan. Waxaanu leenahay arrintaasi meel ka dhac weyn ayay samaysay. Nin isagu wajahadii madaxweyne u taagan inuu dad isku diro ma suurta geli karta. Waxaan jirin weeye, waxaanu sheegayaa reer Awdal war dadkii mutacallimiinta ay reer Awdal maaye. Waxaan leeyahay nimanka salaadiinta Suldaan Cawl Fiiqlowigood hadda iga horreeyay magacyadooda iyo rag odayaalankooga halka bad idinkuga ah halka miidiyaha ka soo qabateen warkan Faysal caddayntiisi baanu ka rabno. Haddii kale taxaal gula jooga ayaanu idinku xukubi. Madaxweynaana waxaan leeyahay Muuse sidaa uu cawilu hadlay xaqiiq bay ahay. Qoladii dowladda noo timi markanu xasaasiyadoodii ka yaabnay nimankii Itoobiya ka ahay meesha madaxda ka ahaa ayaanu naga daayay wixii xukuumadda ka socda. Xukuumadda wixii ka socda naga joojiyo dadkan dhaqanka ee cuqaasha waa in arrinta loo daaya. Arrintana sida way ku dhawaatay markii madax dhaqameedka loo daayay. Walaa dee nin madax dhaqameed oo fagaaro war ka yidhi caddayntiisa laydinka rabo. Waxa weeye shicibku meel kastuu joogaba, shicibku waa walaalo, waa isku mid, cidna waxba loo diran maya. Xaggaana wuu joogaa, xagganna wuu joogaa, weligoodba sidaasay iskugu dhex jirtay Puntland iyo Soomaaliya. Dagaalkan siyaasiga ah ee ka socda Tukaraq, in shicibku ku milmaan ama madax dhaqameed ku milmaan maaha. Shicibku waa CDC ka xaggaa joogiyo ka halkan joogaba. Ganacsigiisi way horey iskugu nabad iyo caana maaleen. Waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku dala, waa dad Ilaahay sixigsiiyey. Waxaan leeyahay yaan siyaasiyiintu ka faa'iidaysanin dadka shicibkoo waxaan jirin dhaga ugu ridin. Halkaa markaan ka gudbo odayaashii dhaqanka ee reer Buurami yaan dhagaystay hadalladooda. Waxaa loo baahanyay markaad madax dhaqameed tahay oo halki ugu sarreysa Suldaan aad tahay, waxaa laguu sheegay inaad dhagaysataba loo baahanyay. Haddaanad dhagaysan oo waxaa laguu sheeguna aad ku dhaqaaqdo, ceeb baa kugu filan. Waxaa wixii ahayn baa imanaya. Hadalka Faysal Cali waraabay horena waan u dhagaystay, haddana dub baan idhi ii dhagaysiiya. Meel la yidhi cid ha lagu laayo ama jaamacad ha ku jirto ama suuqa joogeen oo aan ku maqlaaya anigu ma jirto. Taa waxaa laydiga baahan yahay odayaasha Suldaan Dhawar iyo Suldaan Ibraahim, idinku dee caddeeya caddayn un baa laydiga baahan. Midiyaha idigu yidhi kaa ka maqasheen
cadayn baa laydiga baahanyo maanta odayaashii sulaadiintii reerkaa tihiin dhawaaquna meel dheer buu tagaa faysal hadday taasi ku caddaato annaga wax ka qabnayn dowlad kale u tegi mayso cid kale u tegi mayso annaga xaakimayno xukumayno suldaankii guud ee beesha soomaalilayna wuuila fadhiyaa suldaan maxamed cabdiqaadir taa annagaa ka go'aan qaadanayna haddaa caddayn weydaana waxay leedahay idinkaale